muddo shan bilood ah ayaa ka hadhay doorashada madaxweynenimada ee somalilan saddex iyo tobanka nofembar labada kun iyo afar iyo labaatan ayaa la qorsheeyey in shacabku ay kala doortaan qofka noqon doona madaxweynaha somalilan ee shanta sane ee soo socota sidoo kale waxaa xusid mudan in saddex xisbi ay iyaguna soo bixi doonaan kuwaas oo doorashadan ku noqon doona saddex xisbi qaran oo rasmi ah hadaba baratanka ugu weyn ee doorashada madaxtooyada waxaa ku jira xisbiga ugu weyn mucaaradka ee waddani iyo midka muxaafadka ah ee kulmiye haddii aad ku sugan tahay magaalada hargeysa amaad si uun ula socoto warbaahinta waxaa kuu muuqan karaysa in ololihii doorashadu uu ku bilaabmayo si aayar aayar ah iyadoo hoteelada iyo guryaha ay leeyihiin musharaxiinta xisbiyadaasi ay ka socdaan kulamo gaargaar ah iyo martiqaadyo ay ku doonayaan inay ku soo jiitaan codbixiyayaal ilaa iminka inta loogyahay musharaxa xisbiga kulmiye waa madaxweynaha talada haye ee somalilan muuse biixi cabdi halka musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee waddanina uu yahay cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cabdiraxmaan cero comishinka doorashooyinku waxay qorsheeyeen qabsoomida doorashada saddex iyo tobanka bisha nofembar ee sanadka labada kun iyo afariyolabaatan waxaana bulshada iyo warbaahintaba loogu baaqaya inay ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara kala fogaanta bulshada naca iyo qoqobka abuurma xilliga doorashooyinka dad ka badan milyan laba boqol iyo toddoba iyo labaatan kun oo codbixiyayaal ah ayaa ka qayb qaadanaya doorashada sida ku cad liiska kama dambaysta ah ee ka soo baxay commishonka doorashooyinka qaranka bulshada caalamka oo socodsiinta howlaha dimuquraadiyadda ka, ka taageerta somalilan iyaga qudhowduna si dhow ayey isha ugu hayaan habsamiyo sucodsiinta howlaha doorashada oo ay ku ammaanaan dalkan aan aqoonsiga ka haysan adduunka bilowga ololaha doorashada dhinacyadu waxay hawada isku marayaan eeda kala duwan kuwaasi oo salka ku haya si xun u maamulka taladii dalka masuqmaasuq kala qaybinta bulshada iyo waxqabadyari mararka qaarna waxqabad la-aanba sidoo kale bulsho badan ayaa ku jahwareertay siyaasiyiinta marba xisbi ka soo muuqda iyadoo dadkuna ay isla dadkii yihiin oo aanay wadin haba yaraatee barnaamij iyo qorshayaal ka duwan kuwii shalay iyo maantaba baraha kala duwan ee internetka waxaan ku soo gudbin doonaa barnaamijyo joogta a oo ku saabsan tartanka doorashada madaxtooyada iyo ururada ee somalilan adiguna waad nagala qayb qaadan kartaa iyadoo halkani ay u furan tahay dhammaan qaybaha kala duwan ee ku shaqada leh siyaasada waxaan wakhtii tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheyda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacalada adduunka iy warbixino xiiso le oo aanay hore u maqal haddaba si aad ugu xidhnaato ka mid noqon saaxiibbada barta facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya fallow mahadsanad